shacabka magaalada Kalabayd ee ka tirsan gobolka Gabile ayaa mudaharaad salmiye ka dhigay magaalada Kalabayd. Mudaharaadkani shacabka reer Kalabayd ka dhigeen kastanka Kalabayd ayaa ujeedadiisu ahayd mid ay kaga soo horjeedaan miisaan elektaroonig ah oo la keenay kastanka Kalabayd, kaasoo miisaanka lagu saari doono gaadiidka qaadka. Waxaana meesha ka baxay muruqmaalkii ka berisan jiray kastanka Kalabayd, maadaama meesha la keenay miisaan elektaroonig ah. Haweeyaan miisaan baa la keenay. Masaakiintii dhabarka raranaysay ee Kalabayd joogtay ee risqada ku xadhin ayaa intii loo keenay miisaan, amba dowlad ha lahaato amba shicib ha lahaado, ma ogolin anagu miisaanka horta meesha la keenay. Ninkii hadlay yidhi ha la qaada yidhina maalintii labaad baana laga xilay, halkaas ku jira xaqdar uu xidhan yahay. Marka ninkaa sababta ku xidhan yahay baan doonanaa in la caddeeyo. Shaqadiisu xamaal buu ahaa, xamaalnimada ilaahna loogu yimid buu ku hadlay. Sidaad u hadashay eed u hadal qaaday miisaanka u hadal qaada lagu xidhay, hana loo soo daayo miisaanka halkaa yaalana sida degdega ah nolooga qaada anaga oo lagu xidhay mutakibir oo 15 caruur halkaa uga xamaasha arsaaqdiisu intaa tahay magaalada oo aan lahayn arsaaq kale oo intaa soo gashan airport lahayn oon sayle lahayn oon kuuli lahayn ayaa intaana si degdega loogu xidhay, waana maalintii labaad lagu xidhay. Mana ogolin haddii la soo dayn waana Kalabayd dambe ma jirto miisaankana si degdegahana looga qaadan la. Shacabka reer Kalabayd oo ku dhawaad saacad kala xidhay wadada kastamka Kalabayd ayaa waxaa halkaasi soo gaaray ciidanka booliska magaalada Kalabayd, waxayna xabad ku kala dareeriyeen shacabkii gadoodsanaa ee shidaayay wadada, waxayna sidoo kale xabsiga u taxaabeen qaar ka mid a dadka mudaharaadayay ee diidanaa isla markaana ka soo horjeeday miisaanka elektarooniga ah ee la keenay kastamka magaalada Kalabayd. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase, Universal TV, Gabiley.